dadka degan gobolka saraan waxa leh warshadalkiini iyo khayraadkiini waa lagu soo duulin oo waxaan u leenahay cid kale kuma soo duulin ee waa inaa saamigiina heshaan xaq ah awliday ugu yaraan 400 waa inaa heshaan waxa la booyo socotiyo waxa gaadiid socotiyo hawsha socota dadka gobolka saraan degan waxaan u sheegayaa adeer intii ugu badnayd reer Hargeysa la siiyay oo qaybsaday shirkaddii intii dambe waxa la saldhigana burcayn oo gadhiga de gobolka saraan aynu xagaafna uun baa la yiri haddaba adeer waxaan idiin sheegayaa deegaanka walaal kale leeyahay mandaqada Soomaaliland waynu wada leenahay ciidankana waynu wada difaacanayna anigu shaqsi baan ahay dowladda waan garab taaganahay waanan difaacayaa marka cadaw shisha soo weeraro laakiin de khayraadkaygii gobolka saraar uga tanaasuli maayo burco burco berberay wala siman tahay awdal bay wala siman tahay sanaag bay wala siman tahay inta awdal ka heshaabay burco ka helaysa khayraadka gobolka saraar yaalla laakiin gobolka aanan wala siinayn waxa weeye maxaa tirinaa 499 yaniyo waxa waan isla ummada kale reer Soomaaliland wuxuu reebaa baan islahay laakiin gobolka burco ugu dhowi waxa weeye laascaanood waa laascaanood meesha ugu dhowi waayo saraar baa hoos tagta laascaanood dadka gobolka saraar ku sugan waxaan u sheegayaa adeer khayraadkiini waxaan xagga saraar lagu soo qaybsaday ee Hargeysa intii dambena burca doonaysay inay afku dhigo u dhigatayado niman burcay Hargeysa jooga ka duulayaan qintada aanu garanayno hadaba waxaan idiin sheegayaa waxba yaanay idin ka dhulooli khayraadka in la soo saaro waa waajib dawladda ka mas'uula laakiin dawladdu yaana iyadoo ummad kale u xaglinaysa ku xagudbin gobolka ummada leh iyo ummada degan iyo gobolka saamigiis yaana ku xagudbin taasina waa halka khayraadka waynu kala leenahay laakiin dalka waynu wada leenahay dawladda waynu isgarab taagaynaa wixii dhibaato ku imanaya waynu garab taaganahay waynu la shaqaynaynaa laakiin aynaba burco loo dulmiyi maayo wallaahi bay ka tahay haddaad ishayada ka aragtana nagu soco pointi hanuuga tigin dad ishayada ka aragto ninkaaga burco ka yimi ama Hargeysa ee doonaya inuu 400 qaato annagana xaabada noo dirow ishayada iyo dhigteeda haddaad ka aragto daac kabaana la dumar oo hanuuga tigin waxa la leeyahay qarankana meel ha looga soo wada jeesto reer Soomaaliland qaranka meel uga soo wada jeesta wixii soo kordha bartan baarida kula socodsiinaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dadka gobolka saraan waxaan u sheegayaa inay toosaan arintan midnimo iskaga qabtaan ee waxa la doonayaa in shirkadda saddexdiina ugu sareeyay in Hargeysa lagu soo qaybsado nin reer saraareed aanu ku jirin waxa la doonayaa baaqigii soo hariyay xafiisyadii in burco iyo meel burco hoos imanayso aan saraariba shaqo ku lahayn la dhigto waxa la doonayaa in dhulkiini xagaaf iyo cagaf iyo leenguuyo lagu bilaabo waxa la doonayaa in wacyigelin aan cidiba idiin sheegin la idinla yimaado waxa la doonayaa in xildhibaanadiini xaflad lagu casuubo oo iyagii la casuumo halka iyagu wax casuumi lahayn in lagu xildhibaano reer saraareedi ayagu halka iyagu cid casuumi lahayn ilaa iyaga meesha la isu daba taagayay iyaga la casuumo sida iyagu qariib yihiin oo kale diiday xildhibaanadii waanu soo raysanay diiday nin tagayaana ma jiro wallaahi bay ka tahay billaahi bay ka tahay tallaahi bay ka tahay inaan jambal ka dhacay dowladda Muuse Bihi Cabdi hoggaaminayna waxaanu leenaa madaxweyn haddaanu dadka gobolka saraar nahay dowladdan maanta laf dhabar ayaanu u nahay ee xaqa garo xaqa iyo xaq darrada kala garo annaga nin burco jooga iyo nin Hargeysa ka yimi iyo xaqa gobolka saraar wallaahi intaa in leegu uga dhimay ma isuna daba taagmin waxaanu leenaa war sidaanu jiidi majoritiga uga nahay waxa gobolka iyagana aanu majoriti ka noqon oo cadaaladda bal in yaroon ku soo dabaalo oo dowladdani mid wax war u hayso hoos u yeegaysa ha noqoto ka daalimayna ilaa iyo saraari wixii heshay marka daalimayna